wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xaqiijisay in 6 qof laga helay cudurka COVID-19. Sidaasina waxaa xaqiijiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee ay soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24 saacadood ee u dambeeyay ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin 6 xaaladood oo 6da xaaladood 4 ka mid ah ay rag yihiin halka 2 ka mid ahina ay dumar yihiin. 6da xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan 4 xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo 2 xaaladood oo magaalada Burca ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan 5 xaaladood waxay ka soo jeedaan Soomaaliland halka uu qof ka mid ah ka soo jeedo waddanka Bangladesh qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno xagga da'da 5 xaaladood 6 xaaladood soo kordhay 2 xaaladood oo ka mid ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir halka 4 xaaladood kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka 4 xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50 halka 2 xaaladoodna ay u dhaxayso da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraadeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay marayaan 40 xaaladood. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunka ka ladnaaday waxa ay marayaan 7 xaaladood oo la hubiyay inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyay. Tirada dhimashadu waa intii hore waa 5 xaaladood, wax dhimasho cusub oo 24 saacadood ee u dambeeyay dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno hawlihii ay wasaaraddu waday, hawlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan 24 saacadood ee u dambeeyayna waxa la hubiyay oo laga hubiyay calaamadaha xanuunka sida xumada 2,264 qof oo la socday baabuurta ganacsiga halka aan la arag wax xaalada ama wax xumad ah oo dadkaasi ka jira ama qof la reebay ama la karantiinimeeyay. Tirada karantiinka inoogu jirtaa waa 46 qof ayaa weli inoogu jira karantiinka halka aynu dadka iska soo diiwaangeliyay inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan sistemka ay wasaaraddu samaysay ama website-ka wasaaradda ku dhex jira dadka isku sii diiwaangeliya online-ka ahi waxa ay marayaan 794 kaadir oo wata xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxa isaguna si wanaagsan u shaqeynaya call center-kii iyada oo 3 shiftiba ay shaqeynayaan. Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay isla markaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay mid ka mid ah dhakhaatiirta reer Soomaaliland ee ku shaqeystay iyagoo xirfadda dawo dhaqameedka, kaas oo wax ka sheegay habka lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Agaasimuhu waxa uu sheegay in shaqsigaasi ay kala noqdeen ruqsaddii uu ku shaqeysanayay. Waxa ayaan daraa inuu ninintu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka oo weliba waxa uu yibinayaa aanay ahayn wax ay hay'adda WHO ay certify gareysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan inuu duro sistemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay uu ku shaqeysanayay. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casri ah oo ay inagala shaqeysay ama ay soo iibisay hay'adda caafimaadka adduunka.